حوكيا الرماه جذها حسب كمعارك عذر رماه عليه هايست أو رئيس جار إستار تي في كسر يحب تبطل على أيان وجهري ودي صدا وأركو مذكر أنت قلها جورت دوس بيجين حلب نظا قلها وكيل ضع بسم الله الرحمن الرحيم ربي أنا يوسف كجتر مال ماي في الصحة أو حبت بربرة فليا هذا إذا قلت ما دين ربي وان جسنا يا إلى أن هو كان كهم بليهيو قدوميها قرتدا يا دمامبا قرتدا مدى كردير تقوبان أي أوسمايين قولها بارلبانكا مدام أي كل إويدي حلقية دي لأستي دورشادو وخلونتي أي تانا سببتي إن حسبية معارضك هي حكومة دواء أي دليشي دليهين أو أي كمتاي مركي دورشاد وراي نقصوا بحناي بشي صدحات مركي وقو ريسي حسبية معارضك هي حسبية محافظك ثلاثة دلك هي هيسوي مادين بشي صدحات سنة كي هوري دي مدبدا بينو هيسن يو سنة دا واحيا هيترونتي إن تلابوين بطن هورا الله قادو حصي يشي isu muqashada xisbiyada ayaa keentay in ay muddadan maanta ay timaado in la kordhiyo waxaan uga mahadnaqaynaa guurtida muddada gaaban ee ay ku soo qabteen ee ah 2019 oo saddexda xisbiba ay isla ogolaayeen kimishkuna yiri waxaan u baahanahay muddo 10 bilood ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanay dub in oga dhicin xilligaasi in hawlaha hortaagan dhammaantood lagu soo abjaro muddada iyadoo cid waliba shaqadeedii ay qabsanayso kale waxaan weydiiyey su'aal ku saabsan xisbiga mucaaradka ah u cid sida uu arko xal in saami qaybsi rasmi ah laga helo kuraasta golaha wakiilada gobollada Soomaaliland qaar kood badani ay ka cabanayaan saamiga ay imka ku leeyihiin golaha wakiilada 10 sanadooda hawshi weyn ogeyd inta jeer ee la isku celcelinayay ee kolba ay lahaayeen kari weynay runtii wax la kari waaya dunidan ma jiraan naf baxday ayuunba inaan soo noolan karayn laakiin wixii hoggaanka siyaasadeed ee markaa jooga uu daacadda ka yahay runtii waa la meel marin karaa waana la socodsiin karaa tirada baarlamaanka inuu badsan karnaa tira lagu xidhi karaa 5000 qof xildhibaanaha soo saarto gobolkii intaas tiradiisu saynta ha qaato waa wax runtii laga wada hadli karo laakiin rag waaweyn oo hoggaan u ah oo imikana xilalka ugu sarreeya u tartamaya oo shalayto gabay toodi ama ka soo bixi waayey xilkii ummadu u igmatay inay maanta dalal ka dhigtaan waan maqlayay rag badan oo baarlamaanka ku jira oo leh arrimahaasi lama dhamayn karo waxaan la dhamayn karin runtii ma jiraan laakiin waxa weeyaan daacadnimada iyo dalkan waa ogtihiin oo distoorkii intii ilaahay u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal uu qoray ayaynu ku sii dhaqdhaqaaqaynaa waynu u baahanahay meelo badan in wax laga bedelo arrin raggii lahaa ee mindida daabkeeda hayay ay ka soo bixi waayeen maantana ay ku kicinayaan ayay ila tahay shicibka marka la isu yimaadana waxaan qabnaa in arrimahaasi meel looga soo wada jeedo telefishanka Star sidoo kale Mr. Ramax waxa uu weydiiyey in labada xisbi ee u cid iyo kulmiye ay ku heshiyeen in ay doorashada diyaar u yihiin balse wali xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu ka cabanayo komishanka doorashooyinka arrintaasina Mr. Ramax sidoo xal u arko waxa uu kaga jawaabay mucaarad sheeganayo in ay meel uu naga qabsatee boqolkiiba 99 bay dowladda xukuumadda kulmiye ka dhisani dhaliilo leedahay waxaa ku guubaabin lahaa mucaaradka in aynu dhaliilaha xukuumadda ee ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada ee ay ka mid tahay hantidii ummaddu ee ay ka mid tahay miisaaniyadda in aynu dhaliilaha dowlad wasaarad aan dhaliilahayn ma jirto waa ogeydeen habeen dhoweyd markuu hadlayay wasiirka beeruhu halku lahaa waxaanu soo saarayna 500 oo kun oo tan baanu soo saarayna oo raashina
تدو بقولو كين تلبن سوقي نبي وحي قالي يو حصوب هاي ما يصدق مان إنا نلاهنو وان تلمامو بقول سقال إيا سقاشن ميلودو دليلة بيلا ده دولتو إنا دليلة ها دولت ده إيا توسين تا حكومة ده سي أينو أقول نبادنو إنا أينو وحسيح كرنو وحي قالا دين الرتي كورتي كرنو ما هونين هل كانك قلقناتو إيا وحي لمدا إنا نروسو عنا اللو بعين مبارك نريك ستار تي في بربرا.